waana rajaynayaa in halkayga uun aad ka sii wadi doonto. Anigu mid baa laygu xaman jiray markaan joogay wasaaradda, wuu adag yahay, adeeguna sharciga weeye. Marka adeega ay dadka Soomaalilaanta u haystaan inuu wax xun yahay ma aha, adeegu waa wax lagu wado. Qofku haddii aad aragto inuu adag yahay waa sharciga, dee sharciga haddaad raacdana dee waxaad noqonaysaa nin adag. Laakiin inta lagu oran lahaa nin jilicsan baatay, waxaan kuu rajaynayaa inaad nin adag noqoto. Waxaan ballan qaadayaa in aan xilkaasi aan runtii ku baraarugsanahay ahmiyaddiisa, aan sidiisa u guto, waajibkaygana ka soo baxo si waafaqsan sharciyadiisa iyo sharciyada qaranka. Sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Dr. Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda laysoo magacaabay ee u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Roble Cabdi Muuse. Run ahaantii waxaan leeyahay un Roble qaranka kusoo dhawow madaxweynaha ku magacaabayna wuxuu halkaa ka arkay muraayadda inaad tahay Soomaalilandan aada waddanka u jecel. Marki horen waan usoo halgamayay anigoo yarba qori u qaatoon raama lahaa, dadku way garanayaan oo aan nolosha dumarka ka tegay. Haddana waxaan ku samreeyey mar haddaan xornimadii aan doonayay helay inaan ku qanacsanaado cid kastaa kusigaa ku fadhida. Xaqaaguna maalin buu iska imanaya anigoo isogeyn unbaa laygu yihi waxaa tahay wasiir. Waogtahay waa farxad cajiiba marba dhiban gaadhayba. Waxaba loo qaadan doonaa qoladeedii xanaanada xoolaha inaanu beerihii qabsanay wasaaraddiina beeruhu inaanu kalgacayl un idiin hayno ogaada idin qabsan mayne. Caalamkana waxaa ka jirta kolley wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha, deegaanka waa isku wasaaraduun inta badan, waana isku shaqo, shaqadeeduna waa isgashaa. Marka dhammaantiin markaan ka bilaabo shaqaalaha, markaan ka bilaabo dadka ajnabiga ee nala jooga hay-ada ka socda, markaan ka bilaabo madaxda kala duwan ee ilaa heer wasiir, madax hore, madax dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan kolley hadal badan iba kama hadhin. Agaasimo guud maaxna waa la sii dhaweynayaa, berina waa la soo dhaweyn haddii aan la ydhaah, roblana waa la soo dhaweynayaa. Kolley dee nasiib bay labaduba u heleen inay shaqada qaranka wax ka qabtaan. Kolley halkan haddaan maax ka dhagaystay waxyaaba badan oo khayr u sheegay, khayrkaana waxaan ka filayaa inuu xanaanada xoolaana la yimaado. Maalin dhaweyd baanu ayuu soo baridiyo, waxaan ku yidhi war waxa la yidhi takhasuskaagu waa beeraha, xanaanada xooluhu say kuu noqona, wuxuu yidhi xooluhuna way ku jiraan. Marka halkaa khayr baynu ka rajaynaynaa. Roblana waxaan maleeyaa xilkan heer qaran ay ilaa hadda maanta ugu horeysa, waa nin dhallinyaro ah oo firfircooni ka muuqato. Hadalkiisi haddaan xadhayna waxaad moodaa inuu wasaaraddaba sii joogay oo sidiina imanka soo gelaya uma hadlayna, sidiina sii shaqaynay buu hadlay. Taana inuu wax kala socday baa muuqata. Wuxuu mar halkaa ka tilmaamayaa liisaskii ugu dambeeyey magacaabista madaxweynuhu dhallinyaro u badnaayeen, dadkuna way qorisu dhiiboo nin weyn iyo nin yar, waxa lala kala hadhayaa khibrad iyo talo iyo waxqabad iyo aqoon. Dacaad baan arkaya halkan, midiyaha ayaa lagu dacaaday dhallinyaradu la leeyahay, xaguu madaxweynuhu ku arkay kartidooda. Kartida waa lala dhalanayaa, Soomaalidu say taqaan, ilmo isagoo caruuru kartida la kacaya, maaha inuu xil qabto, laakiin firfircoonidu qofka mar walba way ka muuqataa. Halkaa anigu qodobeer baan sheegayaa, national ah qarankan wuxuu ku dhismi karayaa un qarannimo iyo wadaninimo, qabyaalad ku dhismi maayo. Liisaska marka la akhriyay waxaa lagu soo weydiinay waxa u badan reer hebel misaa kaga jira. Waxaa fiican in la yidhaha dad aqoon leh ama karti leh inteebaa ku jirta. Ilaahay idankii in walaalaha noqoto, in ilmaadeeraha noqoto, in sidaa loo fiiriyo ma noqonayso. Dhallinyarada lagu badinayo qaranka, waxaan leeyahay shaqada qaranka waxaa loo baahan yahay inaan idinku barbaarin qabyaaladii hore aabayaashan iyo aweyaashan dishay. Qaran iyo qabiilna iskuma socdaan. Halkaynu ka ragaadnaynu ka socon weyna waa qabyaaladda, wadaniyadda inagu yar. Sababay tahayba annagu markii aanu yarareen wadaniyadda dadka waa lagu barbaarin jiray. Xisaska la dhiganayo elementariga iyo intermediateka waxay u badnaayeen nashaad iyo caafimaad. Caafimaadka nimanka sanka la xidhanayo
anagoo aruur aan lagu barbaarin jiray distance-ka la sheegayo aruurnimo aan lagu barbaarin jiray loo oran jiray meel buuq ah tagina makhaayadaha fadhiisanina aynkana yeelina waxa la yaalay wixii mujtamaca ku xun oo dhan aruurta waxa laga waanin jiray madrasadaha dabadeedna way la barbaari jirtay aad waxaan xusuusnahay markaanu yaryarayn ee ilaa heer secondary aan joognay inaanan kala aqoon haybtayada aanu saaxiibnimo aanu isu naqiinay iyo hebel hebel saddex magac u naqiinay anoo weyn oo dhoofay baa raggii aanu 8 sannadood wax wada degeenayna ugu yaraan ayaa markii haybti xaggii qabya qurbaa loogu tegey oo horta hebelyo ahaa hebelyo ahaa maxaad ku falaysa dalkii ugu horreysaan tegey kuweyt buu ahaa markii aan dhoofay 1976 bay ahayd october oo garanaya nin soomaali ay qaaday nin baan weydiiyan ku ninkaa gurigiisaan doonayaa yaa tahay buu igu yidhi way igu adkaatay inaan u jawaabo yaa tahay oo markaa qabyaaladu may maskaxda aad igumay jirin ama mujtamacii aan ka soo baxayba kumay jirin markaa wadaniyaddu dowladdii matalan kacaanka ee aynu ka xorownay imanka soomaaliya waxyaabaha ay bilowgii ku wanaagsanayd wuxuu ahaa inay qabyaaladda markii hore markii intaanay shaarkii adkaa ee militariga u gelin inay qabyaaladda markii hore joojisay markaa qaabkii hore ingiriis lagaga tegey iyo dhaqankeenii ahaa in laga xishoodo qabyaaladda ee lagu barbaarin jiray dadka mutacallimiinta ama xafiisyada fadhiya ama ilbaxa ah iyo tii kacaanku uu isu keen gala markii dambuun bay haddana dib u xumaatay oo dee bahasha ay qori qaadatay halkaa waxaan ka waaninayaa dhallinyaradaan leeahay qabyaaladdu waa wuxun qarankeennana dhisi mayso idinkana idin anfici mayso asxaabnimadii iyo isdhexgalkii iyo dadnimadii raadiya maxaan ku dhahay inta tagta xamar maaha reer somalilan ee halkan ka tagta way qabiiliyiina wayn reer hebeli reer hebela hadday wadaniin yihiin xamar may tageen hadday reer somalilan yihiin nin qariisad wadaniyeed ku samaysan tahay dalkiisii qarankiisa qaran kale ugama gudbo oo wixii uu soo marayna garanaya wax qaran yahayna garanaya marka halkan anigu maanta mikrofoonkan waxaan doonay inaan kaga faa'iidaysto dhallinyaroy idinkaale ilaa heer madaxweyne odayaasheeda imika meesha jooga ciddaanu qodhidhiibka u samaynaynaa ama la tababaraya waa idinkae isdhexgala makhaayadaha ku kala faqina hudheeladaha kala tegina hargeysi mid bay ahayd burca mid bay ahayd may kala soconaan jirin berigii hore daama lama sheegi jirin daamaha haddii la sheegayna hayb laguma sheegi jirin xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha isufaan baa ka dhexayn jiray qabyaaladdu waa wax qadhmuun qabyaaladda iska ilaaliya halkaa intaasaan idinka leeyahay halkanna waxaan ku gabagabaynayaa haddii alla yidhaahdo ilaahay waxaan ka rajaynayaa in roobolana xilka uu qabtay u fududeeyo doctor maaxna xilka uu qaban doono ilaahay u fududeeyo